maxkamada darajada koowaad ee ciidamada qalabka side ee soomaaliya ayaa dil toogasho ah ku xukuntay cabdifataax maxamed xasan qoyslaaye oo ahaa taliyihii saldhigga booliiska degmada hiliwaa ee gobolka banaadir iyo sidoo kale maxamed cabdi qoone oo isna ahaa deble ciidanka booliiska islamarkaana gacanyaro uu ahaa taliyaha waa si oo lagu helay dembiga dilkii arxandarrada ahaa ee muqdisho logu geystay allaha u naxariistay marxuum ganacsade abuukar kaabac oo la dilay afar iylabaatankii bishii tagtay ee febraayo sannadkan aaatan afarhase yeeshee kiiskan ayaa kamid ahaa kiisaskii ugu weynaa ee maxkamaddu qaaday islamarkaana si furan bulshada loola wadaagay iyadoo maxkamadda la keenay cadeymo muujinaya dhaqdhaqaaqa kaamirooyinka c c t v da ee habeenkii faldembiyeedka afduubka ah ay geysanayeen iyo cadaymo kale oo fariin qoraaleed iyo markaatiyaal goobjoog ka ahaa fadhiga maxkamadda sidoo kale maxkamada ciidamada ayaa shan iyo toban sano ku xukuntay libaan maxamed cumar oo ahaa shaqhsigii abaabuley kiiskan isagoo maqano ah waxaana lagu xukumay shan iyo toban sano iyadoo dhinac kale min toban sano lagu xukumay maxamed cadaabe iyo yaasiin cabdijaamac oo iyaguna qaybka ahaa islamarkaana ahaa maleeshiyaad la shaqeynayay cabdifataax qoslaaye oo ahaa taliyihii saldhigga hiliwaa ee dilka geystay halka xasan maxamed siciid dhidiin oo ahaa farsamo yaqaanka loo adeegsaday dabagalka iyo shaxda lagu dhacayay ganacsiga isna lagu xukumay toban sano oo xabsi ciidana cabduqaadir maxamed kani waa bremier waled lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale bremier waled